degmada Baardheer ee gobolka Gado ayaa saacadihii la soo dhaafay ilaa xalay waxa ka dhacay roobab mahiigaan ah kuwaas oo geystay qasaare isku jira mid nafeed iyo mid hantiyadeed. Kadib markii uu soo fatahay wabiga Jubba oo dhaxmara degmada Baardheer ee gobolka Gado. Wararka aanu ka helayna degmada Baardheer ee gobolka Gado ayaa sheegay in daadadkii iyo fatahadihii ay ka dhasheen roobabka ay ku geeriyoodeen dad isku qoys ah kuwaas oo kala ah hooyo Farxiye Haaji Daahir iyo gabadheeda Ikraan Cabdi Cali iyo wiil ay dhashay gabadheeda oo ayay ay u tahay hooyo Farxiyo. Roobkan oo da'ayay saacado xiriir ah ayaa waxaa istaagay gabi ahaan isku socodka magaalada iyadoo xaafado badan oo ka tirsan xaafadaha degmada Baardheer ee gobolka Gado gaar ahaan xaafada Kurmaan iyo Buulo Kuulow iyo gadiga Gado uu aad u saameeyay roobkan. Waxaana jira khasaare kala duwan oo laga soo warinayo degmada Baardheer ee gobolka Gado. Dhowaan ayay ahayd markii ay ku geeriyoodeen 9 qof togga dhaxmara xaafadda Kurmaan oo dhinaca koonfureed ah ee degmada Baardheer kadib markii ay damceen in ay ka tallaabaan toggaasi. Maamulka degmada Baardheer ee gobolka Gado ayaa sheegay in khasaare kala duwan uu ka dhashay roobabkii xalay ilaa saakay ka daayay degmada Baardheer isla markaasina khasaarahaasi tirakoob ay xilligan ku hayaan. Deegaano badan iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gado xalay ilaa maanta waxaa ka da'ayay roobka guga kuwaas oo ay ku diirsadeen dad badan oo deegaanadan ku nool. Maxamed Cabdi Aadan,